kusoo dhawaada warkabeena macalin sida media fadlan hadii aan ugu cusubta subscribe salgo meel ka furda wararkii ugu dambeeyay war degdeg ah ra'iisul wasaare Roble oo magacaabay golihiisa wasiirada isla markaasina qaar culus uu soo celiyay halka qaar kalena dadka uu qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa goor dhow ku dhawaaqay golaha wasiirada cusub ee xukuumadiisa ee muddada laga sugayay in badanna la sugayay liiska wasiirada ayaa waxaa ku jira xubno cusub halka qaar ka mid ahna wasiiradii hore ee xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyr dib loo soo celiyay hadaba waxaa ka mid ahay wasiirada cusub kow ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka ayaa waxaa loo daayay Mahdi Maxamed Guuleed Qadar labo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wasaaradda cadaaladda saddex Cumar Cali Roble wasaaradda arrimaha diinta iyo waqaafta afar Khadiija Maxamed Diiriye ayaa iyada wasaaradda laga wareejiyey isla markaasna mid kale loo dhiibay waxaana loo dhiibay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Mukhtaar Xuseen Afrax wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Cabdiraxmaan Ducaale Bayle wasaaradda maaliyadda ayaa loo daayay maadaama madaxweyne farmaajo uu dalbaday in ninkaasi loo daayo Xasan Xuseen Xaaji wasaaradda gaashaanninka حسن حندوبي جامع وزارة أمنية قدها أحمد عيسى عود وزارة أرمها الدبادة بوسكي سايا أسنى لودي عبد الله أبوكر حاجي وزارة وحبر الشرية تعليم تصري بوسكاسي وحاسك لهاي وزير قود حبر مريم أويس جامع وزارة دقدها إيو قاديد كبدا مال محمد حسن وزارة قرشين تمال قشق إيو هرمارينتا صالح أحمد جامع وزارة أرمها الدستورك محمد عبد الله صلاة أومار وزارة قاديد كعرك إيو لولك أسنى والودي خليف عبدي عمر وزارة جنعسق إيا ورشدها سعيد حسين عيد وزارة بيرها إيا ورابكا عثمان أبوكر دوبلة وزارة ورفافنت إيا دلحيسكا بوسكا سنة وحا إسكالها وزير ماريا عبد الشيخ أحمد روبل وزارة بوسطة إسجار سنت إيا تكنولوجيا حنيف محمد إبراهيم وزارة هوينك إيا حقوق الإنسانك عبد الله بدان ورسم وزارة قلوميسك إيا خيراتك بدا عبد الرشيد محمد أحمد وزارة بطرولك إيا معدنتا ninkaasi booskiisa waa loo daayay maadaama Fahad Yaasin uu ka socdo Xuseen Maxamuud Sheikh Xuseen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa Fawziya Abi Karnoor wasaaradda caafimaadka daryeelka iyo bulshada Xasan Cabdi Nuur wasaaradda tamarta iyo biyaha Duraan Axmed Faarax wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Aadan Macalin Soomaali wasaaradda howlaha guud guriyeynta iyo dib u dhiska Xamse Saciid Xamse wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga booskaasi waxaa iska lahaay Khadiija Diiriye sidoo kale waxaa jira wasiirro dowliyaal badan oo ayagana loo kala magacaabay Xasan Macalin Khaliif wasiirro dowlaha madaxtooyada Cabdi Xakiim Xasan Ashkir wasiirro dowlaha ra'iisul wasaaraha Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid wasiirro dowlaha cadaaladda Maxamuud Macalin Yaxye wasiirro dowlaha diinta iyo waqaafta Xayir Ibraahim wasiirro dowlaha maaliyadda Cabdiqaadir Sheekhuna Maya wasiirro dowlaha ganacsiga iyo warshadaha محمد علي حقا وزير الدولة قاشان رقا آذن عبد الناصر محمد وزير الدولة أرمها قدها شكري محمد أفرح وزير الدولة تمرتا إيبيها عبد الله بيل النور وزير الدولة بوستاد إزقار سينتا عبد الرحمن كلمية حرسي وزير الدولة قاديد كأي عركة للك عبد الرحمن محمد جابر وزير الدولة وحبر شرية تعلين تصري فرحان علي أحمد وزير الدولة أمنيق قدها عبد الله حاجي علي وزير الدولة قرشينتا محمد حاجي إبراهيم علي وزير الدولة نالين يرادي إسبورتيغا بلال محمد أثمان وزير الدولة أرمها الدبدا عبد محمد قاسم وزير الدولة شقضة إيا أرمها بلشدا سيكا سبها أهاتي وحاجر مقعية وزير كوحيغي ندا آدو فربادن إسلام مركاسينا هالكاسي أيا لغسو قبقبية سيكا سبها أهاتي موقف كأغوين أي فرماجة أيا أها إن بايلة لو دايو ما دام بايلة أو كفر يو مالية دا إيا هانتي دا قرنكا إسلام مركاسينا ودونا يا إن مر قرأ أو دورا شكو قلو سيكا سبها أهاتي ورسيرك ورفافينتا يا قود أحبر أيا قبي أهام بماشا سيلا ساري وزيرك أرمها دي بدا مستر عودوا أو كجرا أو بوسكيسا أيا لو دايي لنا عكلا ورر لو كلسون يهي أو هشي ورباهينتا أيا شيغ يا إن مقالد مقدش لغو ديا ye xillibaano baarlamaan Hirshabeelle ee ka soo gali doona beesha Xawaadle kadib markii ay beeshaasi diiday soo xulista xubnaha dhankooda ka imaan doona ilo wareedo muhiim ah ay warbaahinta u sheegay in Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo Cabdi Fitaax Xasan Afrax oo labaduba ka soo jeeda beeshaasi sidoo kalena soo noqday guddoomiyaasha gobolka Hiiraan ay haatan doorka ugu weyn ee soo xulista xillibaanada beesha Xawaadle ee Hirshabeelle wada waa diyaarsan yihiin xubnaha ka soo gali doona Xawaadle oo diidan dhismaha Hirshabeelle waxaa
soo diyaariyay dabagaydi Cabdi Fitaax Xasan Afrax odayaal kale ayaa qayb ka ah soo xulista waxaana loo qaaday Jowhar qaarkoodna halkaasi ayay joogan halka kuwa kalena ay baladweyne joogan ayuu yiri mid ka mid ah xildhibaanada waqtigooda dhamaaday ee ka soo jeeda Hiiraan Yuusuf Dabageyd iyo Cabdi Fitaax Xasan Afrax ayaa la sheegay in midkood qaban doono xilka madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle waxayna kaalin weyn oo muuqda hadda ku leeyihiin abaabulka loogu jiro soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle madaxweynaha Hirshabeelle ayaa loo wadaa Cali Guudlaabe ka soo jeeda beesha Abgal taasi oo beesha Xawaadle ay aad ugu soo horjeesatay si kastaba ha ahaatee beesha Xawaadle ayaa maanta ku jirta magaalada Muqdisho isla markaasina digniin culus u soo jeedisay madaxweyne Farmaajo sheegayna haddii Jowhar qaska laga deyn waayo in baladweyne ay ku dhisi doonaan Hirshabeellaha labaad xog xasaasi ah wararkii ugu dambeeyay magacaabista golaha wasiirada cusub isla markaasina miiska ay saaran yihiin rag cusub sidoo kale wasiir aan ahay ayaa halkaasi laga wayn doonaa wasiirada la saadaalinayo in aysan ka soo muuqan doonin xukuumadda Rooble waxaa ka mid ah wasiirka amniga Mr. Islow Ducaale wasiirka arrimaha gudaha Sabriye wasiirka warfaafinta Maareeye wasiirka duulista hawada Omar wasiirka Gaashaandhigga Amar Dambe iyo wasiirka waxbarashada Goodax Barre si kastaba ha ahaatee Goodax Barre ayaa dad badan ay la yaabeen maadaama uu ahaa garabka madaxweyne Farmaajo hase ahaatee Goodax Barre ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in loo rabo xil aad u weyn oo u damacsan yahay madaxweyne Farmaajo si kastaba ha ahaatee inta badan xildhibaano cusub ayaa looga yeeray fila Soomaaliya sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan Cali Yara Cali in uu ka mid yahay wasiirada la magacaabi doono waa ninkii baraha bulshada u qaabilsanaa madaxweyne Farmaajo isla markaasina oo lihiisa doorashada ka qayb qaatay si kastaba ha ahaatee saacadda ama xilliyadan waqti dambe oo habeennimo ayaa lagu dhawaaqi doonaa wasiirada hase ahaatee wararkii ugu dambeeyay ee madaxtooyada ka soo baxaya ayaa sheegaya in wasiirro cusub oo xildhibaano u badan halkaasi lagu arkayay fadlan nala joog oo daawo warbixinadii ugu dambeysay dhinaca kale allah u naxariistee Seynab Xaaji Cali Siigaale Baxsan oo geeriyootay Seynab Xaaji Cali Siigaale Baxsan oo ka mid ahayd fanaaniinta hobollada qaranka ee Waaberi ayaa goor dhaweed ku geeriyootay magaalada Muqdisho sida ay shaaciyeen wasaaradda warfaafinta Soomaaliya afhayeenka wasaaradda warfaafinta Ismaaciil Muqtar ayaa geerida Seynab Baxsan oo aad u weyneed ku xaqiijiyay qoraal uu soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay Twitterka Seynab ayaa u geeriyootay xanuun ay la dhul dhacday sida uu sheegay afhayeenka inkastoo ilaa hadda aanan faahfaahin rasmi ah uusan ka bixin xanuunka wuxuu ahaa waxa uu soo qoray waxaa hadda isoo gaartay in ay geeriyootay Allah u naxariistee Seynab Cali Baxsan oo ka mid ahayd fanaaniinta hobollada qaranka ee Waaberi ayuu ku yiri qoraalkiisa Seynab Baxsan ayaa waxaa si weyn loogu xasuustaa heeso kala duwan oo ay qaaday kuwaasi oo isugu jiray wadani iyo jaceyl Allah u naxariistay Seynab Baxsan ayaa ka mid ahayd hobollada qiimaha badan ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed iyada oo muddo badan ka mid ahayd fanaaniinta hobollada qaranka isla markaasina ku geeriyootay magaalada Muqdisho Allah u naxariisto dhinaca kale xogtii ugu dambeysay gabadhii shalay laga afduubtay Muqdisho oo maanta lagu qabtay Guraceel iyo sida ay ku badbaaday wararka ka imaanaya magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi lagu qabtay gabar maalintii shalay ahayd laga afduubtay magaalada Muqdisho gabadhaasi oo lagu magacaabo Hibe Maxamed Xasan ayaa shalay subaxdii laga soo afduubtay xaafadda Shanta Geed ee ka tirsan degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho taasi oo si qasab ah sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen Hibe ayaa waxaa qoyskeeda ugu maqal dambeysay wax yar un kadib markii ay shalay raggii wateen iyada oo wicitaanka ugu sheegtay hooyadeed inay wateen dad aysan aqoonsaneen wixii intaasi ka dambeeyana la waayay Hibe ayaa maanta lagu qabtay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud xilli ay iska dejiyeen raggii horey u afduubtay oo lagu soo warramayo inay ka cabsadeen dhaafinta kontrol ciidan oo ku yaala afafka hore ee Guraceel wararka ayaa intaasi ku sii daraya in gabadha ay gacanta ku dhigeen ciidamadaasi kuwaasi oo ku wareejiyay maamulka Guraceel oo goor dhaweed oo maanta ahi la soo xiriiray qoyskeeda Hibe oo muddo ku dhow 30 saac ka maqnayd qoyskeeda isla markaasina la weysanaa maqalkeeda ayaa maamulka Guraceel uu qoyskeeda dib ula soo hadashiyey falka afduubka ayaa maalmihii u dambeeyay ku soo badanaya magaalada Muqdisho iyada oo marar kale gedisan loo soo qabtay shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin walow aysan wax badan ka bedelin si kastaba ha ahaatee mashruucani ilmaha lagu afduubanayo ayaa magaalada Muqdisho bilihii ugu dambeeyay aad ugu soo batay hase ahaatee ciidamada booliiska Soomaaliyeed wax ay ka qabtaan ma jiraan